aroos kasto xabad laga rido hal xabad hada haate in ay xirxiraan arusada iyo aruuskuna ay ku bariyaan habeenka xabsiga ay ku bariyaan oo maxaan ku dhahay haday rabaan meesha xabsiga ah silca ha isku dhax qabaan isku dhax aroosaan la qof aan la qofki lagu soo qabto inuu magaalada xabad ka riday halkii xabbe ee sharci darro ku dhacaaba wuxuu yeelanaya ciqaab ayuu yeelanaya niman yahow ilaahayda sharfee sharafta umada ilaaliye sharafta umada waxay ka bilaabataa diinta islaamka gaashaan sare abdullahi maxamuud ibraahin gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa waxa uu sheegay in cadaalad u helidda bulshada jubbaland ay tahay tiirka koowaad ee dowlad dhiska loona baahan yahay in la adkeeyo amniga iyo badqabka shacabka gudoomiyaha maxkamadda oo sii hadlaya ayaa waxa uu ka digay xabadaha aroosyada laga rido isagoona ku baaqay in la joojiyo wax walba oo qalqal gelinaya bulshada wuxuuna sheegay in ciqaab adag ay ka dhalan doonto register dadka dulmiga geysanaya oo umada ku tacadinaya waan jeclaan lahaa inaad aad u baahisaan warka isaga ah umadaani tacadi uma u baahna umadani waxay u baahan tahay hagaajin islaaxin iyo wanaajin bay u baahan tahay dadka xadgudubka ku samaynaya magaalada ama kufsi ha noqdo ama dil ha noqdo ama tuuga ha noqoto law qaticana aydiyakum arjulakum min khilaafin wala usallimannakum ajmaciin runtii waxaaba nasiib darra dee aroos farxad laga rabay in xabad laga rido xabadu waa naxdina maaha farxad maaha qofka hadduu waxaasoo kale magan galana waa qof raba inuu arooska iyo amniga guud uu khalkhal geliyo magaalada haddayna amni ahayn oo uusan amni ka jirin mayna suurto gashaan runtii in la aroosto waayo qof baqayaay sideedaba ma kuma dhaco maxaan ku dhahay aroos iyo wax lamid toona kuma dhaco marka xabadu keliya waxaa ridi kara ciidanka amniga iyo markii la amro ciidanka amniga difaaca ku jira ama boolis ha noqdaan ama nabad sugid ha noqdaan ama ha noqdaan maxaan ku dhahay gaashaan xoogga hadna noqdaane militarigii waxaa ridi kara cid markaa shaqo hayso oo shaqada loo idmaday xataa xabadu riditaankeeda waa inay leedahay brotocol waa inay leedahay o kale anaguna insha allahu tacaala waa sii akidaynaa wax alla qof alla qofkii lagu soo qabto inuu magaalada xabad ka riday halkii xabe ee sharci darro ku dhacaaba wuxuu yeelanaya ciqaab ayuu yeelanayaa ka badan maxaan ku dhahay ciqaabaha caadiga iska waxyaabaha kale oo kale ah marka xabadaasi marnaba aroos waxay laamaha amnigu ku amran yihiin aroos kastoo xabad laga rido hal xabo hada haatee inay xirxiraan arusada iyo aruuskuna ay ku bariyaan habeenka xabsiga ay ku bariyaan oo maxaan ku dhahay haday rabaan meesha xabsiga ah silca ha isku dhex qabaan isku dhex aroosaan xabsiga geeya ayagaa tartiib si amni ah oo nabadgelya ah ku dheelmada laga waayay marka xabsiga ha la geeyo ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda ayaa fariin dardaarana u diray ciidamada qalabka sida isagoona ku bawriyey inay ummadda ka qabtaan kuwa arxanka daran ee nolosha u diidan bulshada soomaaliyeed farintaan u diray waxa weeyaan ciidanka waanu sheegay waxaan waritaaj baa laydin saaray taajka laydin saaray iyo waa laydin caleema saare niman yahow ilaahayda sharfee sharafta ummadda ilaaliya sharafta ummadda waxay ka bilaabataa diinta islaamka ummadda sharafteeda ilaaliya ummadda dhiiggeeda ilaaliya ummadda maalkeeda ilaaliya ummadda cadowga ka ilaaliya wiilashan xunxun ee mooryaanta ah ee diinta xaraashay yaa diintii bay xaraash ka dhigeen waa diin xaraash soomaalida ma jiro waxaan waa xaraashii xoolo jaban diintii bay xaraashii xoolo jaban ka dhigeen diinteennu in lagu dhaqmo waa sax waa la rabaa inaga dhammaantee baa lanaga rabaa waajib bay nagu tahay diin kale ma lihin aan diinta islaamka ahayn umana hoggaansamayna diinna diinta islaamka ahayn ilaahay diintiisa aanaanu rabnaa inaanu ku shaqayno waxa diinaho kale un leena ma jiraan nimanka mooryaanta ah ummadda dhibaatada u geysanaya ilaahay darti uga qabta oo niyooda inaad ugu yaraan islaaxinaysaan dhulka islaaxinaysaan ood fasahaadka joojinaysaan oo nimanka laynta ee dadku wadana ka qabanaysaan war qur-aankii baa laga dhigan laayahay oo masaajiddii baa lagaga tukan laayahay oo maxaan ku dhahay culimadii baa kitaabadii ka akhrinla oo xaqii baa laga sheegi laayahay sida annagu aanu rabno u hadal bay leeyihiin oo dadkii bay xoolihii ka dhameeyeen oo qofkii beer beeran lahaa ee miskiinka ahaa beertiisii waxaa la leeyahay intaadan beertaba beerinba $500 bixi $500 oo dollar lagu keelayaa qof miskiin hadduu $500 oo dollar qofku haysto dee wuu iska cuni lahaa oo waxbuu siisan lahaa qof aan $500 ba haysanin oo badeel iyo in yaroo siidhaho shini abuur wata ayaa waxaa la dhahayaa $500 oo dollar inaad bixiso meeshan maxaan ku dhahay ma beeri karaysid hadday usoo goodana waxa weyaan wiil baa iska soo dhex istaagaya jaahil oo diinta waxba ka aqoonin wuxuu leeyahay intaas waxaa iskale maxaan ku dhahayay jin iyo jaanka nagi baa iskale marka dhallinyarada waxaan leeyahay cadowgana iska diga iska jira oo digtoonaada oo waxaan maalin walba meel shidna laydinku soo daadanaya anigu ciidanka guud baan la hadlayaa si gaara hadda meel aan la hadli ma jirto ciidanka soomaalida baan la hadlayaa cadowga ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidirakum war taxadarkiina qaata waxaa la yaab leh mataqaana in la yidhaahdo un dee saldhiggii baa laysugu yimid maxaa saldhigga laysugu imanayaa 10 maxaan ku dhahayay waardiye isdaba dhig oo qofku hadduu xataa khasaare geysanaya waardiyaha koowaad iyo kalabaad iyo hal isku kusoo gaaro marka ciidanka waxaan leenahay niyadana saxa cadowgana sibira ula dagaalama anu waxaan aaminsanay nimankaas maanta cibaado ka weyn in lala dagaalamo
عبادة كون واي قال كذا ميسا كفار تلا شيء يجي الله دجال ما يمات يقوي أي وحص أنا مثلا إذا ما كاسي إن يهين إذا ما قال كوا أديجنا يسوع وهذا أمد كوا أديجنا يو وإبليس أو أباهن إن أمد لك قبته وحن لنا هي يجا وحي أي توابط فرنت هاي وتوابط كان إلهي توابط هاي نك أقبله وحي أنا توابط وبفرنا وحن له إلهي أمد هاي نك قبته إلهي أمد هاي نك قبته إن كان دمانت إلهي نسلاحيه شروع عمر مجال ذاك اسمه.